barnaamijka kobciye waa barnaamij tixano ah kana kooban 30 qaybood kuwaasi oo taabanaya nolosha qof kasta oo naga mid ah. Kobciye waa daqiiqado kooban oo kobcinaya naftaade ha u dayman la'aan. Waa diyaarintii iyo soo jeedintii al-ustaad Coach Maxamed Ibn Umar. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا برنامج كيني كبعية يا 10 عنوان كيسو يهي صاحب وسن أما سريضو نلوش وعريري صاحب لأنتيس وحانا دريميسها إني وحكام قينيهين ويسر نلوش هذا لما يسترنين صاحبتي نمدا ayaa lagu tilmaamaa inay tahay xiriirka isku xira laba qof iyo in ka badan kaasoo ku dhisan ixtiraam iyo jacayl iyo daacadnimo la isdhaafsado kuwaasoo ka dhaxeeya dadka saaxiibada ah. Inta badan dadka saaxiibtinimadooda ayaa ka abuuranta ama ka bilaabanta jiritaanka waxyaabo ay wadaagaan dadka saaxiibada ah sida inay isku wax jecel yihiin ama isku arrimo xiiseeyaan amaba ay jiraan arrimo ay wadaagaan. Saaxiibka dhabta ah ee sareedada iyo barwaaqada noloshaada ku ah ayaa ah mid adiga muraayad ku ah kuuna soo bandhiga wanaagaaga iyo meelaha aad ku xooggan tahay asaga oo kugu dhiirigelinaya inaad ka faa'iideysato. Saaxiibka dhabta ahi waa midka kuu soo bandhigaya kuuna sheegaya meelaha aad ku liidato si aad isaga dhisto una kabto mustaqbalkaagana u wanaajiso. waana mid daacad ku ah had iyo goor hore oo sida aad tahay kugu jecel. Saaxiibtinimada ayaa u baahan ka fiirsi iyo xulasho sababtoo ah saaxiibku wuxuu saameyn weyn ku leeyahay noloshaada waxaana laga yaabaa inuu sabab u noqdo dhib ku yimaada naftaada sidoo kale wanaag iyo khayr iyo guulo waaweyn ayuu sabab u noqon karaa. Quraanka oo tilmaamaya saaxiibka xun ee balaayada iyo khasaaraha ku soo jiidaya ee ku bidaya shalaytada ayaa wuxuu yiri yaa waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila macnaheedu yahay ba'ay oo hoogay maxaan hebel uga dhigtay saaxiib. qof hadaad rabto inaad saaxiib ka dhigato isku day inay jiraan waxyaabo wanaagsan oo aad ku xulatay. ha iska dhihin wallahi waa saaxiibkay ee isweydii adiga iyo saaxiibka waxa aad kala faa'iideysanaysaan. adigu maxaad ka faa'iideysaa ama adigu maxaad asaga ku biirinaysaa. saaxiibka waa midka soo bandhigaya muraayada na ku ah soona bandhigaya dadkuna ka eeganayaan kuguna qiimeynayaan maadaama aad saameyn weyn isku leedihiin. hore ayaa waxa loo yiri anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaran yaqtadi. qofka ha weydiin waxa uu yahay ee weydii saaxiibkii waxa uu yahay mid kasta kan uu ku xiran yahay ayuu ku daydaaye. saaxiibka waa mid wata gasac rinji uu ka buuxo oo uu wuxuu midabeyn doona noloshaada ee xulo mid ku fiican sida wax loo midabeeyo yaqaanana sida loo xulo midabada aadka u qurxoon si noloshaada uu u qurxiyo una xardho. meeqayaad maqashaan dad badan oo dhahaya waagii hore waan fiicnaan jiray ma lahaan jirin caadooyin xunxun ma cabi jirin sigaar ma ka tegi jirin salaad waana iska ilaalin jiray dambiyada waaweyn ee alle xarimay hadda laakiin waan isbedelay waxaasoo dhan caadi ay ii noqdeen. sigaar cabidda iyo salaada oo laga seegseego iyo waxyaalo kale ayaan bartay saaxiibkay ayaana sabab u ahaa asaga ayaa waxaasoo dhan ii soo jiiday. shalayto maxay taraysaa waa mar uu qofkii isbedelay oo uu dhalan rogan ku dhacay. waxay ahayd inaad hore isaga fiiriso cidda aad la saaxiibayso waayo saameyn weyn ayuu kugu leeyahay saaxiibku. nabigeenna wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam almar'u ala diini khaliilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. qofku waxa uu ku diin iyo dhaqan yahay saaxiibkiis ee midkiin ha iska eego cidda uu la saaxiibayo. nabigu wuxuu ku leeyahay xulo saaxiibka ee cid walba ha la saaxiibin. qisan idin sheegaya waxaa jira nin la yiraahdo Uqba ibn Maciid wuxuu saaxiib la ahaa Abu Jahl. Abu Jahlna nabiga ayuu aad uga soo horjeeday isla markaana ka hor istaagi jiray qof kasta oo raba inuu diinka ka dhageysto waxna ka qaato. saaxiibkiina sidoo kale ayuu uga hortaagnaa. maalin maalmaha kamid ayaa Abu Jahl safar ku yimid. markuu safray Abu Jahl ayaa Uqba wuxuu jaanis u helay inuu maqlo quraankii nabiga ka soo baxay afkiisa iyo diinkii inuu maqlo isla markaana ku saamoobay. asagoo doonayay inuu soo islaamo oo xagga nabiga u dhaqaaqay ayaa Abu Jahl wadada isaga hor yimaadeen. markaas wuxuu ku yiri
maxamed ayaan u socdaa oo waxaan rabaa inaan soo islaamo. abujahal ayaa soo boodoo yidhi ilaah baan kugu dhaariyey haddaan saaxiib nahay oo aad qadarinayso saaxiibtinimadeenna intaad u tagto wejigiis ku candhuuf diintiisa ha geline. sidii ayuu go-aansaday cuqba. maalinkii wixii ka dambeeyeen wuxuu ka mid noqday dadkii ugu darnaa ee nebiga cadowga u ahaa. u fiirsa islaamnimadii iyo iimaankiisii iyo jannadiisii waxay isku gafeen saaxiibkii dartii. abujahal oo ahaa saaxiib xun ayaa gafiyey iimaankiisii iyo diintiisii, wuxuuna ku noqday saaxiib sun ah oo ka hor joogsada wanaaggii uu gaari lahaa iyo islaamnimadiisii. alimaam shaafici oo ka mid ahaa imaamada weyn muslimiinta ayaa waxa uu tiriyey gabay oo kaga hadlayay saaxiibka wanaagsan ee sareedada ah sida laga rabo inuu noqdo. wuxuuna yidhi idaa lam yakun safu lwidaadi tabiicatan falaa khayra fii wuddin yajii'u takallufa walaa khayra fii khillin yakuunu khaliilahu ويلقاه من بعد المودة بالجفا سلام على الدنيا إذا لم يكن بها صديق صدوق صادق الوعد منصفا. ومعنى هذا يهي هذا جعلك صاحب كدحيا وصن أهين مد طبيعي أو رب فإذا أقول لي هي مجرت مد ليس كان أو ليس كل بيئة فإذا ما له صاحبك خيانة صاحبك أو جوي كقدر صاحب إنما يجعل الدنيا مع سلامة haddaanu ku joogin saaxiib run badan oo ballan wanaagsan oo caadil ah. saaxiibka dhabta ahi waa midka ku garab taagan dhibka iyo dheefta, waa midka kuu dooraya wanaagga, waa midka kaa horumarinaya naftiisa iyada oo la joogo xilli qof kasta naftiisa bas uu ka fakarayo. saaxiibka dhabta ah waa midka ku farxaya guulaha aad nolosha ka gaarto, waa midka dhabta ah kuu sheegaya haba qaraaraatee ee aan kuu been sheegaynin afkana kuu macaynaynin. carabtu waxay tidhaahdaa sadiiqaka man sadaqak laa man sadaqak. saaxiibka waa midka dhabta kuu sheega ee maahan midka isaga kaa nacamleeya oo wax kasta kugu raaca sax iyo qaladba. saaxiibka dhabta ah waa midka aad ku nafisto markii aad culays dareento dhibna ku soo wajaho, waa midka kaa khafiifiya culayska iyo murugta aad la kulmayso, waa midka ku difaaca oo ku garab taagan, waana midka kula jecel horumarka, waana midka daacadda kuu ah, waana midka sabab u noqon kara khasaare adduun iyo aakhiro leh ama guul adduun iyo aakhiro leh. si kooban, saaxiib waa sun ama sareedo ee kaagu waa noocee. mahadsanid. diiwaangeli wixii aad faa'iiday, isku day inaad dhaqan geliso siina faafi.